lixdan iyo shan boqolkiiba aqalka sare waa la dhammaystiray. Hambalyo iyo bogaadin ayayna guddiga doorashooyinka federaalka iyo beesha caalamka u direen maamulada afarta ah ee soo dhammaystiray xubnahooda. Waa galmudug, puntland, koonfur galbeed iyo jubbaland. Dhammaystirkan waxaa laga eegay dhinacyada tirada iyo qaybtii haweenka, laakiin marnaba la ysma weydiinin saamigii beesha shanaad. Sida aad dhegaystayaal la socotaanna, xubnaha u tartamaya aqalka sare waxaa soo xulaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Bara sare cabdi ismaaciil samatar oo ka hadlaya arrintaasna waxa uu yidhi: walaal waad salaaman tahay, dadkuna way salaaman yihiin. Horta waxa weeye intaan looba gelin qaybta shanaad, dadka lagu sheegayo qaybta shanaad ee soomaalida ah, waxa weeye distoorka markaad akhridid kuma qorna shaqada gurigani uu qaban doono, lama qorin. Marka waxa weeyaan kuwa iman doona ee ku jira ee shaqadooda aan garanayn ayaa qoran doona wixii ay qaban lahaayeen. Marka horta distoorka ayay kasoo jeedaa, adduunyadana laguma arag meel baarlamaan la leeyahay shaqadiisa lama yaqaano, distoorka kuma qorna, haddana baarlamaankii la dooranayo. Taas waa ta ugu horreysa. Tan labaad ee su-aashan weyn ah ee dadka lagu sheegana beesha shanaad, awel waxaan ka baqan jirna haddaan soomaali nahay ward lords dadka laaya. Iminkasta waxaa soo baxay ward lords xagga siyaasadda ah, waxaana weeyaan dembiga ugu weyn dad soomaaliyeed oo xaq wadankaa kule oo u soo dhintay gobonimadiisii iyo qarannimadiisiiba in la yidhaaho gurigaa shaqa kuma lihidin. Waxay ku tusasaa waxani wax soconaya inuuna ahayn. Marka waxa weeyaan dembi weyn oo dadkaa laga galay weeye. Inka laga gaarayaan waxaan odhan lahaa qof kasta oo soomaaliya inay codkeega iyo inuu codkiisa bixiyo inka la gaarayo guriga hoose ha lagu sinaado. Kan shaqadiisa lama yaqaan oo iga qorna tan, markay haddii gurigaa la wado waxa iska hor iman doona gurigaas iyo guriga hoosea iska iman doona. Awal waxaa laga warwari jiray ra-iisul wasaare iyo baarlamaan ayaa isqabqabsada. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu ku adkaysanayaa inaysan jirin cid ka hortaagan inay beesha shanaad ka mid noqoto xubnaha aqalka sare ee Jubbaland. Cididiidan male way fartimi karaan, baarlamaankana way ku jiraan, dowladdana way ku jiraan. Marka waxaa isleeyahay meesha ay ugu badan tahay in dadka dhibic shanta la yiraahdo oo ama shanta la yiraahdo ay ugu badan yihiin xuquuqdooda, waa ka mid baan dhihi karaa Jubbaland. Waa insha allah uu ma aha mas-uuliyaadka 8 kursi maqsi ma aha, waa dowladdii baa jirta. Garsoorkii Jubbaland baa dhisan, waxaa dhisan baarlamaankii intaba way ku jiraan, way ka muuqdaan. Marka waa Jubbaland gaar way u tahay beeraha hadiga ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen inay xuquuqdooda si soo yaalakooda ilaahay uu baray. Khaliif Sultaan Cabdullaahi oo ku sugan Garowe waxa uu ka mid yahay beesha shanaad ee deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland, isaga oo ka hadlaya in beesha shanaad ay hal xubin allaha ka dhigay ay wax ku leedahay 65% xubnaha lasoo dhammaystiray. Waxa uu yidhi beesha shanaad oo beelaha Soomaalida ka mid ah gobollada maamul goboleedyadu dhammaan intay ka mid yihiin, intay ka tirsan yihiin dhammaantood, beesha shanaad xubnihii ay ku lahayd aqalka sare waa laga qadiyey, aad baa looga qadiyey. Waxa weeyaan wax ka soo baxay ilaa hadda aan ognahayna ma jirto. Barasale Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu ka mid yahay indheergaradka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda habqaybsiga 4.5 iyo faragelinta beesha caalamka ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Muxuu ka yidhi tijaabadii ugu horreysay ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed lagu siiyey inay iyagu qaybshaan saamiga aqalka shanaad? Walaal waxa weeye horta mid weeyaane waa run oo qur-aanka kariimka ah wuxuu odhanayaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaaraf, waxaanu u abuurnay kheeraha iyo qabaailka si aad isku garataan aftirsiin hayeed. qur-aanku muu odhan litaxaakumu, looma keenin in laysku xukumo qabiilo, waayo nebigaaba kasoo horjeeda calayhi salaatu wasalaam. Marka horta waxaan wadaa diintii islaamka ayay kasoo horjeedaan, waa ta koobaad. arrintan ah marka lamana arag adduunyada meel qabiilo wax lagu dhisay oo qaran noqotay lama hayo taariikhda adduunku intu jiray. maanta walaa madaxweyne, walaa ra-iisal baarlamaan, walaa baarlamaan, walaa kuwan gobollada jooga mid qura oo odhan kara waxani Soomaali ma qabto, islaamnimo ma qabto ma jiro. marka waxaad arkaysaa laba qolo ayaa isku shushubanaya. qoloyinkani markaa wixii political lords ama warlordada siyaasadda ee madaxweynaha iyo ra-iisal wasaarihii iyo maamul goboleedka oo dhan ay ku jiraan, iyo adduunyo doonaysa inay Soomaali dib hayna isugu soo noqon. labadaasi markaa waxa weeye sida qure looga ariman kara, waxa weeyaan dadku inay cod helaan, codkiina waa kan cumaha laga qabtay. marka dadka Soomaalidu inay iyako edeb leh waxaan ka gadoodaan oo yidhaahdaan waxani nama qabato, diintaydana ma qabto, dhaqankaygana ma qabto, dadmadayna ma qabto. xildhibaan Khadiija Maxamed oo ka mid ah beesha shanaad kana soo jeeda maamul goboleedka curdunka ee Hirshabeelle ee xubnahooda la sugayay in ay soo dhammaystiraan ayaa iyada oo ka hadlaysa cadaaladda habqaybsiga waxa ay tiri: markii horeba waa malaynayay inay saas noqon doonto. marka cadaaladda
ilaahay umba xaqiisa laga hela bini aadanka waa ku yar tahay qof inta uu xilka haayo in isdhigi kara war hadii xitaa ay cod fuulin lahaayeen ha laakin waa in horta musharaxiinta mas'uuliyadda waa in musharaxiinta xitaa lagu soo daro hadhow laga yaabo baarlamaanka inuusan cod siinin sida dumarka aysan qaarkood u siinin ama qaarkood uga heleen inay uga heli lahaayeen marka cadaaladii ilaahay unba sugeynaa insha allah waana muuqataa oo hadda wax badan oo kusii dhaleecaynaya ma jirto laakiin qof la arkaba iyo aragtidiisa iyo waqtiga uu xilkaayo xilku waa iska kooban yahay la xisaabtankana xaq rabbi iyo xaq adduunya xaq aakhirada waa jira dhegaystayaal in beesha shanaad ay ka mid noqon doonto xubnaha aqalka sare waxa ay ku xirnaan doontaa xulitaanka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo xubnaha loo qoondeeyey Somaliland ee dhowaan iyagana la filayo in la soo dhammaystiro. دولتي بالله بابا وحبلاده قواعا قلبت وقا بحينه بركة داويدا 4.5K وشي هاي هاي لينا 4.5 وشي هاي هاي لينا وابو قبيل بغن وبها بهائيو ifaq ya mariyo ay nago adilaya shilaya yelina wapo habin duwan obaha tahayo ifaq ya mariyo ay nago adilaya shilaya yelina titilla beri Ma
نفس الهلولي أحمنا جباقي برمكوي أهائي برف صوت الحوك علي تربنا ديرويدي مبربا مكوحا سوابا بيرمو بكي بعدا ديري مبربا مكوحا سوابا بيرمو بكي بعدا ديري Yeah.